ayada oo jikada ku jirto ayay fariin u soo qortay waxaana dhahaysay xaas ma leedahay isla markii wuxuu yiri naagdan ma ba arkin salaam dhamaantiin markii soo dunida ka joogteen aniga askarkii daawanay walaal yaa walaalow haddii muuqaalkan aad daawanaysid adigoona wax cunin wax nacbiinin wax xataa qof caajis badan jibs soo qaado shukulaato soo qaado nanac soo qaado xanjo soo qaado sidoo kaleeto shaax soo qaado biyo soo qaado kadibna sidoo kale ku dhacay aniga jibs soo wuxuu macaana naagma kale wayn salaame soo dhawaada inta jirinka ku cusub mujada maashan ma qaba waxay ka dhacay naag jimi naago jini ma ishu misbuu muuqaal maanta idin wada waa mid cajiiba waxaan fici doonaa iskaabalo mustaqbalka xaaska yeelan doonto iyo iskaabalo mustaqbalka xaaska noqon doonto ilaahay amarkis xaaski ayaa waxay qabatay ninkii ninkeeda oo naag shukansana soo ma waa saxsana soo ma hadalka yacni gabadha waxay qabatay ninkeeda oo naag shukansana ninkeeda wuu naaga badan yahay marka waxay ogaatay in oo shukansi ku jiro ilaahay markiis waa buri bal su-aasha adigu weydiina waxay tahay horta su-aasha noo dambeysay janalka subscribe leh si ay u socoto muuqaalaha sababtoo aniga 400 wax yar ay nooga dhiman okay ilaahay markiis anyway sheekada maanta idin wada waa mid cajiiba dadka inta badan muuqaalada igu soo meeshan gareeyo tiktoka waa idinkaga mahad celinaa adinka ayaana muuqaalka inta badan idin wadaaga iyo weliba dadka hadda kadib daawan doona sikastay ahaataba waxa waaye videogan tiktoka kasoo qaadnay waa mid cajiiba waana soco doonaa muuqaalkaas hadda inoo bilaabi doonaa kadibna aragtideena ka dhiiba doonaa okay diyaartii suma sida ilaahay amarkiis wallahi ana cidma leen naftaydan هديك أقلعت وأمنت إن هذا القلم تاوي أوكي فيديو غسي دينينا سيدة عادقة وحيكو بلا من هاي إيو لبا السلام عليكم أوكي وإلاوي وعليكم السلام كلي قبل دا سودك دكت يا والله تاسا والله تاسا أيه sida caadiga ah saaxiibka wuxuu yiri yaa waay ilaan gabar isla markaas orod ku socoto xasilada qaftaan intahay ka imaaday markaas waxay tiri waa gabar ku jecel ya salaam so dhawaaw mahadsanid walaal mahadsanid walaal ma kulmi karnaa hadda laysoo dhowo lagu dhaabay goormi kulmayseen abusaalxow gabrey adiga macnaha saas maa ufuudin macnaha go-aan gelin degdega maxaway sheekada ma dhammaan weli way socotaa ku soco wuxuu yidhi haa maxaa diiday inaan kulmo aniga adiga asaga naftirkiisa bay yaay balansaday su-aasha ay rabtay inay weydiiso waa kanaa xaasla miyaad weli qoraal kuwa wadaa naag dhan ma arkay waxay dhahday xaasla miyaad tahay maya naag dhan abuus hayibal maasha allah ada amla raadilay gibdaha ma jecelay wala la haasleen wa wore maasha allah na wallahi bila new ada amla raadinay ila bay kasweet hayi ku saamuxay intay ku kulanaa ayay tiri marka maadaama adi camal aaraadinaya halkay ku kulanaa marka saaxiibka maba iska waanin wuxuu yidhi guriga ma igu imaan kartaa
guriga loo iman gardaa qowre ha dabcan ilaahay markiis ha dabcan gurigina kugu iman maxaa diiday waa imaanaa ma aanay waan soo buuba hey allah yaa ibuubsha tabaran yaa iga xiraa ilaahay markiis bal maxuu dhihi doonaa ma kuu sheegaa la gurigaaga ii sheeg ii sheeg ever laatan ishan saab guriga waa ka saad riskiisa adiga muuqaalkan daawanaya gurigaas adriskiisa ma aadi kartiin war maqlaya hadaa aadin kolay muuqaalka meesha u dambeeso adiga ma suuka oo ku soo معقول ما هني عليك غرغي سيكو غات ياكو بري اه ماي جاد غرغي سيكو غات لكن جات من افضل حاسك ضايع بوفار يهو ناغه بدن اي ده jikida ku jira waxaan kugu imaado oh my god albiya albiya waqftabay oh my god no iyo tabaan ayay waqftabay taagtay okay kaftan hadda kugu dilin adoo kala وقال قالتي توك جاي سؤالش اروا مركي الى كومنت جوس ادين كدني ولو ذاك تم واحد ثاني قبل الكومنت قبل القران كاس قريص او اه نينك حاسكيسا هدا ادي اهاليد مركز او جكدنا كو جرتي ما حسمهله ايضا او جكد كو جرتو اي فرين او سو قرتي وحنا دهيسي حاس ما لبا بس مركي و هو يري ناكدن ما بارك كل قفته صداعتي اهاليد ما حصلين واحد لا يقول كرم الله عجيب واي كل دب غنا يقول صدري على التيك توك وكم زاد كرس القرح المغالقة ولا ساعتين مغالقة اللي طب بدنا معانا وايد يسوق بين دونا إن شاء الله ويا حين ترى اللي تيجي كل تدب بحسي حماس الله عاد بعد السلامة الله يدي شرف جلك سبسكرايب سهرة سيارة ولا ساعتين مغالقة حاجة ويا سلام أنا كل جيبس كي جاس كسي هنا عليك جيبس كنسي وسين الدولار مكاسين. Can't believe feeling your heat, just wanna give you my